السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله لها ميل كسر جوكتا ومهدسنتهين إلهي هذا شرفه. إن داوين هذا هرتي ديالا ومعجون نساء يزيل زيتون جوف وحنجعلها مركا أي نوي مادان هويين كالصوماليات ويكعبنا يعني حاونا روحي قد بي وقفك يراوحها أي قد وحنجعلها أنا أهان تيدا عبد الحكيم هان مركا الشفي مادان أنا أنكو يراهدو قرآن هلوغو أخريو maxaa yeelay markii shayga quraan lagu akhriyo uu ka baraka badan yahay marka kale hada daawooyinkan hortiina ka muuqdo waa macjuun nisaa iyo zaytuun jawf waxa lagu akhriyo suuratul baqara iyo suuratul yaasiin iyo wixii kale ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu qoray labada marka lagu akhriyo way ka nacfi iyo wanaag badan yihiin marka ay kaligood yihiin ay qalalan yihiin meelaha laga gadanayo way ka baraka badan yihiin way ka caafimaad badan yihiin way ka waxtar badan yihiin way ka degdeg badan yihiin inay markay wax ku taraan oo markiiba ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku aqbalo markiina waxaad ku rabto ilaahay ku siiyo ba insha Allah dhici doonto halka markaad kaligood gadato oo iyadoo qalalan aad cunto laga yaabo inaad waxba ku helin ama aad muddo ay qaadato tan ilaahay idinkii waa degdeg waana emergency maxaa yeelay kalaam rabbil caalamiin baa ku jiro laba suuradood oo aad u waaweyn oo ummadda muslimiintana qulubtooda meel gaar uga taala ayaa ku jiro sidaa darteed qof kaste oo ka cabanaya xawnada xagga caadada khaasatan dumarka tan waa number 1 macjuunisa hadaa rabto lamar ka qaado 1 iyo 2 baa jiro tan waa number 1 wanka qaata taasaan dad kula talinaya kolba hadaa lacag ka baxayso caadana aad ka cabanayso number 1 ayaa mar walba caafimaad badan number 1 ayaa mar walba la hubaa tan gacanteeda anigu ku soo qaaday ku soo xushay waxaan ku yiri 1 mar rabo dad badan oo Soomaaliyeed oo kiimika diloota ay ugu xiranay waxaan la hubin ma siinayo marka mar walba wanka ayaa caafimaad iyo qiimo badan tanna waa zaytuun jawf qofku uu cunaya wuuna marsanaya sidoo kale waxa uu la socotay xabata sawda tii quraanka dhan lahayd oo aan hor u sii qaado hooyada Soomaaliyeed oo massage qofku uu marsanayo tin iyo cirib ay wuxuu marsanaya qofku habeenkii yani jirka ayuu ku masaajeesanaya khaasan gabdhaha xanuunsan waxaan kula talinayaa ama caadada maxay ahayd ay dhibayso ama caadadu ay ka go'an tahay ama xanuujinayso massage far badan laazimo inay habeenkii samaysid habeenkasta markaad seexanayso xabasooyada hadda soo muuqatay waxaad samaysaa tin iyo cirib jirkaaga marka laga yimaado inta wareega ama kaanka ilaa miskaha si fiican habeenkasta ugu massage kare insha Allah ta'ala caafimaad tabaad ka heli doontaa rabbigu ku aqbali doona marka tan oo quraan la aad isticmaasho subaxii qaado duhurkii qaado habeenkiina qaado tan aad ku masaajeyso waan huba ilaahay idinkeena aad ku caafimaadayso insha Allah ta'ala tanna sidoo kale cuntadaad ku darsanaysa saliidan meel kale laga ma helo dhulka barakaysan bisa laga helaa meel kale oo laga helo ma jirto zaytuun jawf baa la yiraahdaa ilmaha yar baa cuni karo adaa cuni karo waa saliidan idin jiray hadda ka hor ninba Madiina Munawwara isagoo jooga yiri sonkor baa la iga qaaday marka waxaad idinkuna ka cabanaysan Allah idinkaga qaado aad iyo aad baa u mahadsantihiin goboladan Kenya meeshaad baa joogto lagu soo diri doonaa macjuun hadaad rabto micnaheeda iyo wanaageedana waa kaas quraan ha ka lahaatay ilaahay idinkii la marooxna ka qaado. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.